madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qayb galay madaxda dalalka iga shir deg deg ay ku arrinsanayeen khatarta cudurka korona ayaa ka warbixiyey dadaalada midaysan ee shacabka iyo dowladda soomaaliya ugu jiraan cudurkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay hogaamiyyaasha kale ee dalalka igad xaaladda badqabka caafimaadka ee dalka halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka korona fayrus iyo baahida qalabka caafimaadka ee muhiimadda u ah daryeelka bukaanka cudurkaasi qaba hogaamiyyaasha igad ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadaalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo xakamaynta cudurka korona sidoo kale waxay isla qaatay in la dhiirigeliyo xirfadlayaasha caafimaadka ee ka soo jeeda dalalka igad ee ku sugan qurbaha in ay ka qayb qaataan samata bixinta dalkooda hogaamiyyaasha igad ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo xakamaynta cudurka korona sidoo kale waxay isla gartay in la sameeyo qorshayaasha isku dubaridka xoojinta iskaashiga dhammaan wadamada igad Prime Minister of Sudan, Your Excellencies, Head of States and Governments, I warmly welcome this timely IGAD special summit of the Head of State and Government on the coronavirus pandemic. I thank my brother, His Excellency Abdallah Hamdok, the Prime Minister of Sudan and the Chair of the IGAD Assembly of the Heads of State and Government, and Dr. Wakana, our Executive Secretary, for bringing us all together today for this crucial summit. I wanted to thank Dr. Abiy Ahmed to take this initiative for this summit. I also recognize the commitment from the Head of State and Government of IGAD. Firdaws Hawaii, Star TV, Muqdisho.